kulanti wacan wanaagsan saaxiibayaal soo dhawaada meel kasta daafaha dunida ka joogtaan waliga inta aan nooleyd ama maqashay ama ma aragtay ama indhahaagu ma arkeen in sirdoonka Itoobiya ay Soomaaliya ka dhex shaqeeystaan in sirdoonka Itoobiya qofkay rabaan ku dilaan magaalada Alaala magaalada ay rabaan in sirdoonka Itoobiya ay ku dhex milmeen dadkii Soomaaliyeed in dad oroma ah oo waa hore soo galay geyiga Soomaaliyeed kala bartay luqadii dhaqankii diintii qabiiladii Soomaaliyeed ay sirdoon Itoobiya u yihiin haddana rabaan inay qof kasta ku dilaan dhawaan ayay ahayd markii maamulka argagixisada Soomaaliland ay Cabdisalaan Dahab la yixdin xilibaana lagu qaarajay magaalada Muqdisho waxaana dabcan dilkooda markii la baaray soo baxay in sirdoonka Itoobiya ay qaarajiyeen dadkaas ay kuwaas oo adeegsanaya dad calooshis u shaqeystayaal ah oo dabcan luqada Soomaaligana si fiican u yaqaana mudana joogay deegaanada Soomaalida dhawaan ayay ahayd markii Cabdisalaan Dahabli oo ka tirsan hay'adda raidka diyaaradda qaybta diyaaradaha magaalada Muqdisho iyo xilibaan hore oo ka soo jeeda beelweynta Isaaq sidoo kale magaalada Garoowe isna waxaa lagu dilay shaqaale ka tirsan duulimaadka raidka Somali Civil Aviation wararku intaas waxay ku darayaan in ciidamo sirdoon Itoobiyaan ah ay dadkani leenayaan kuwaas oo sirdoonka Itoobiyaan waxa adeegsanaya maamulka argagixisada Soomaaliland maamulkaas oo ah maamul fashil may ninkii Muuse Juudaan ahaana dabcan isaga fashil ayaa u sugnaaday maadaama uu fashil may waxa uu doonayaa inuu laayo dhammaan dadka Isaaq ah ee ku sugan deegaanada Soomaalida musabbiixiye Itoobiya waxay ku heshiiyeen inay laayaan dadka haldoorka u ah ee ka shaqeynaya civil aviationka iyo dabcan shaqaalaha dawladda warar hor dhacan haddii helaya ayaa sheegaya in la doonayo in dhawaan sirdoon Itoobiyaan iyo Soomaali isugu jira ay magaalada Muqdisho ay ku dhex dilaan gudoomiyaha koobaad ee aqalka sanatarada waa Cabdi Haashi dabcan anigu qof walow Soomaaliya muuqaalkan haduu ku soo gaaro bil fadlan si share garee lay garee meel fog gaarsi maadaama ciidamadii sirdoonka Itoobiya ay dadkii Soomaaliyeed ee haldoorka ahaa ay leenayaan kuwaas oo adeegsanaya dad calooshis u shaqeystayaal ah sidoo kale Muuse Biixi ayay u ballan qaadeen inay xukunka ku hayn doonaan maadaama Muuse Biixi uu ku fashilmay xukunka maamulka argagixisada Soomaaliland maamulka Itoobiya ama federaalka Itoobiya ayaa ka ballan qaaday inay ku ilaalin doonaan Muuse Biixi iyo asxaabtiisa halkaas ku sugan laakiin war jiraaba cakaaru imaan Muuse Biixi ayaa dabcan Cabdisalaan Dahabli shan sano ka hor ka tarxilay magaalada Hargeysa madaarka dhexdiisa ayuuna ka tarxilay isagoo booskiisana ku bedelay nin kaloo isna habara walow isla saacad muuse reer samatar ah ninkii uu tarxiilayay lahaa qarindumis baa tahay Soomaali baa tahay ayuu maanta u barooranayaa siyaasaddu waa harka labadiisa gelin siyaasadduna waa sun waa kansar weeye maadaama ay kansar tahay muusena siyaasaddii ayuu ka faa'iidaysanayaa isagoo oo Soomaalida dhexdeedana qabiilada u kala magac dhaweeyay inay dadileen tusaale ahaan godane axmed godane axmed diiriye ibraahin afqaan imise qof oo soomaaliyeed ayay ku dileen magaalada muqdisho imise qof oo kasoo jeeda beelweynta hawiye sharaf iyo karaamada leh ayaa la xasuuqay intaas oo dhan hawiye hadduu oran lahaa isaaq baa nalaynaya isaaq baa saana galay weli lagama maqal qof hawiye isaaq ayaana xasuuqaya iyadoo taasi ay jirto ayuu ninkii muuse daaquud ahaa ama muuse daanyeero doonaya in sirdoonka Itoobiya uu adeegsado qof alaala qofkii isaaq ay ku sugan magaalada muqdisho qof alaala qofkii haldoor ah sir aan helay ayaa sheegaysa in dhawaan uu rabo in sida ugu dhaqsaha badan uu Cabdi Haashi iyo Mahdi Guuleed iyo Ra'iisul Wasaare ku xigeenka iyo dhammaan qof kastoo isaaq oo haldoor ah oo ku sugan magaalada Muqdisho in la dilo ayaa la doonayaa anigu qof kastoo isaaq waxaan leeyahay anigu waa in soo gaarsiiyay sirtii layla soo wadaagay ciidamo Itoobiyaan oo sirdoon ah ayaana nili adeegsanaya ama dad calooshu shaqeystayaal oo halkaas jooga marka anigu waxaan leeyahay qof kastoo dhubaanta may ama qofka soo dhubaanta yani waxaan ka wadaa qofka soo isaaqa oo muuqaalkan arko si share garee lay garee Muuse Biixi ayaa doonaya in magaalada Muqdisho dhexdeeda uu ku dilo Ra'iisul Wasaare ku xigeenka Saalax Jaamac Mahdi Guuleed xilibaana oo horena Ra'iisul Wasaare ku xigeen waha Cabdi Haashi oo ah gudoomiyaha aqalka sare dhammaan inuu laayu rabaa Muuse Daaquud isagoo adeegsanaya sirdoonka Itoobiya iyo dad calooshis u shaqeystayaal ah
برگانو وحن نوران لاقف کسو مقال کنار کسی شرگره لایگره میلف گرسي اسن گرسيه مدام مصبيح و دونه ی اینو قف کسو اساقا و هل داره و کل حدلا مقاله مقدسه اساقا و دونه ی اینو اسارو دبله هویه ایا هل که کدیله تاسنه و بنتی اتوبیا ایا مصبيح و حی کبلان قاده اینه کسی هند دو حکم کا او دبعن لگر دیگر دونه بقر تویو لکن ورکاسی بین ایو ابتای او دبعن دارشو این کد عیسی هرگز مچیر تو بلا شيء دبعن مصبيح وحب بلابي إنه دتك هالدور كي بلا إساق وكل أي مجال هذا مقدسه إسقوا أديك سنة يسردون كإثيوبيا بل أرين كاسيدا بو كل مقدا. ولا لو ما سنتا نورتا سمعوا هيكو ما لانين كدين على تلو كتيرة. أيه. إثيوبيا كلام بقى إسا. أيه. موسى دل وصلاي بو يبصري. أيه. صدق نبى هذا وحلاه يسردون كيتوبيا كده حد ليش سوماليا؟ كل شيء أنا وفر بناه وسيري حلو أنا هنا ومقي. جيري كذا جيري. جيري فترة جيري. كل بدن ولا شيء يا إبا والله هذا القصلي يا هذا الله لمن. أبيش كبيلا بيان عمر بيك بيش ريبورت سومالي ميلي جوبتو. وقف إساءت شوبه هالدورة وهالمدة ليا هديه وسنسك إلين تعالي وأكون قبض شبتي سجى لقسي شبتي إسماعيل هرك شبتي أوكي أدو حلا لا تعالي واحد عن تواباس كابا هر الله هاي وحي ورنا أمبالغة ربا والله وحي بدت في سؤال ما أنا يعني أدو تين تاسك تحيي الحمد لله لا وين ولا هذا أدو في وعي رب العالمين سجى وترنتا أوكي سيدا هذا ورر هردا عايشي غيان وحابل الشي غيان إيه رسل وسارة كحجين كا يأوس عضا عبد حاشي ندلو يا ولال عبد حاشي رسل وسارة كحجين كا لقرشين يا إن ينا مقدش اللي قدلو ماري يقرس بقرة أدو حلا لقف كستو إساق أو هالدور أه دل أمبو كحكومة يهي وحكينا سد ولال ودرك سي وحي السمايين أي تفكك عن عنا يا هذا ودرك سي هوية ندلي هوية ندلي سو ما ريد وعيكم مع ما هذا ناك تقوقني نينك يدي كقل انقبتا جارتاي السبون السهولين على الأداء استلية ساقة قريسة اللي شو أديك سنة استلية إتوبيا أنا شو أديك سنة هوية وحبها تلاعين هوية وحنا ندلو ما تديرت وحي سارن تاين من كاف كطوبا حتى سهوي وتشهستي وتلفي سحر السنة يا ماذا عندي؟ آه قفي رؤساء قو عقاق السهو وشهار يرلسي أنا وحلو قفل ما يهوي ودي واحد جلق لكن سردون كاقا إتوبي وشكايا أيا عديك إسكايا إسكايا سحسوق أيا وعيس كدو هذا صاحب لدي بسلام تتكنا في لقاتلية الدرار الحان مغلي أويا تشوكا وقوي البشي خفان بدنا عروشي إساق حمر بيت الله شيخ يا شريف با صدح دمينة جنع سطدي وجه على تشوف لنك تابانا يا كتح كوكاتا فراقا الله لنك هوي وجه على تشوف جنع سطدا عركان لنك حتى عصوا أدمره لفتش حتى عدتا فهم بدنا والله بالله يطلعي كوات ميران قص قص لي وبريسي عشور أنا لهين قاتا أيّا كرو قصليه بدو ذلك يجيه. أوكي، إن موسى وام حيدنت وجرت إنه لا يو المادير هذه هذا هو ده هوية لاي. بس أنا أذمر كل هنا يمحولها. يا guys دلا. تيوم بتاعي ما انتردت تيوم بتاعي سأروح على يديه بكبرك الله طوره وحيت هذا ما أركيني أنت إلا أسبق بسطر.